سياسيغان قاباني عقلقا وصاحيبكا اه ايا سيربادني كدو غنيهين تحنيهي سا سياسة دا وحانا انو هالكان كسو باندقي دونا سادح سبابود او سورتقليي كدو ميين نمادا حسبيغا معارضكا اه وداني انسو فدود لوغوريتيو هرسي علي حاج حسن diganihii siyaasada wareedin kuma seegana oo u bayri maayo halka hase ahaatee waxan toos u aqbaraya abaalka uu u galay xisbiga mucaaradka ah ee wadani iminkan loo gudey dadku seema wada ogo oo fahankiisa ayaa falaqayn dheeraad u baahan qaar kood ayaa u arka iskaashan buursi iyo taageero laga doonayo beeshiisa in loogu wareejiyo Hirsi Cali Haaji Xasan xisbiga wadani hase ahaatee sida ma aha xal وقال كينو وحسو قباني Hirsi Cali Haaji Xasan او اه وسيرك مدحتو يدا يو حسبيغ معاردك اه وداني او ورهدي كوچره دورا شوين كي سومالي لان لباكون يلابا يطبا هدبا وقتيغ وحسبيغ وداني Hirsi ابالك او غلاي ايا اها مالين تاسي وحانا سي اولا چي دا يو كتلا غال اللور ريبا يو حسبيغ ريس لورنجري او قدوميكا اها حسن غافاردي او امينكا اها وسيرك عافيمات كسومالي لان كانت ترسان حكومة دا مدحوين موسى بيحي عبدي أبا الكاسي او اه مدان سينب اللوغو دي كارين ايا حسبيغا وداني هورتيسي لي او Hirsi او كلها وانا سبب تكوباد ايح قدوميها حسبيغا سي او بنان عديا لحرسي قعانت اللوغا جليي يدا او اي هن ليهين سياسيين ميسان علوس او اي Hirsi اسكو ديغان يهين قدب كالاباد ايا اه مانين اي ادكايد او كالي ايو Hirsi اساسو غرب تاجي حسبيغا معارضك اه وداني وانا مالين تي اي اساق ايو وسير هذا تيراد بداني اسكا عسيري جيرين حكومة دي مدحوين هوري احمد محمد محمود سيلانيو تاسي او Hirsi وكسو هور جيدي لسيطان كمدحوين ها امن كتالد حيا مداني موسى بيحي عبدي إن كستو او كتغيستي Hirsi حسبيغا محافظك اه كلمية عن وحبا كوايين balse waxa uu xuduud iyo codba ku kordhiyay xisbiga mucaaradka ah ee wadani Hirsi Cali Haaji Xasan chaaniska kale ee xisbiga wadani iyo Hirsi ba hunguriga galiyay ayaa ah inuu yahay Hirsi siyaasiga ugu daada yar deegaamada ay ka soo jeedaan isaga iyo siyaasiyiin badan oo hanle sida oo kale aragtidii uu qabay maalintii uu iska casilayay xukuumadii Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa shacab badan oo reer Soomaaliland waqtigan haadirka u muuqata taasi oo uu ku heli karo Hirsi Cali Haaji Xasan taageero dheeraad ah iyada oo ahayd in madaxweynaha talada Soomaaliland haya waqtigan haadirka ah Muuse Biixi Cabdi aan lagu aamini karin wadanka waxana ay dad badani saluugsan yihiin siyaasadda iyo maamulka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waqtigan aynu joogno abaalo hore ayaa la isu gudayaa sidoo kale waxaa la kasbanayaa quluubta shacabka Soomaaliland doorashada 2022 ka qabsoomi doonta Soomaaliland ayaa ay ku laacdamayaan kulmiye iyo xisbiga wadani waxana ay rajada shacabku u janjeedhaa xisbiga mucaaradka ah ee wadani ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed